xildhibaan guuleed maxamed warsame oo ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolka Tawdheer ayaa saaka waxa uu soo gaaray degmada Burco si uu uga qayb qaato ololaha nadaafadda ee ka socda degmada Burco ee xarunta gobolka Tawdheer. Waxaanu soo gaarsiiyey agab loogu talagalay in lagaga qayb qaato ololahaasi nadaafadda, waxaana ka gudoomiyey wasiirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Heero. ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan guuleed maxamed warsame, isaguna faahfaahin ka bixiyey agabkan uu soo gaarsiiyey degmada Burco. waxaan saaka joogaa oo aan ka qayb qaatay ololihii nadaafadda uu ku baaqay maayar Cabdirasaaq Heero ayaanu soo ajiibnay. waxaan ka codsan lahaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, hawshu ma taalla keliya golaha deegaanka, annagana waana saameynaysaa ummaddaannu matalna. waxaan saaka ku wareejinayaa maayarka qalab tiradiisu dhan tahay 200 oo ay iskugu jiraan majrafado iyo maaskaro iyo galoofisyo. taana waa qaybtii koowaad. waxaan rajaynayaa inaan qaybaha dambe iyo wiigaga dambe ee ololuhu soconayo inaan doorkayga ka qaato mar walbaba oo aan taagnaado. waxaa saaka barbarkayga taagan marwadayda oo iyaduna ka qayb qaadanaysa, Suleyxa Maxmuud Ciije oo ka qayb qaadanaysa ololaha, ciyaalkayga baa ila socda, iyagoo Yurub ka yimid baan rabaa maanta inay qashinka Burco guraan. nin walbaba ha u diyaar garoobo horumarinta Burco iyo inaanu dhexda u xidhanno si aan gobolkeenna uga muuqan lahaa qaranka Soomaaliland iyo caalamkaba uga muuqan lahaa. nadaafaddu waa shay muhiima, annadaafatu min aliimaan. waxaa waajib ah qof walbaba gurigiisa siduu u qurxinayo inuu deegaankiisa iyo dibadda cagta ku marinayaba inuu u qurxiyo, qashinka ka ilaaliyo. waxaan ka rajaynayaa maayarka waa maayar han leh, annaguna hankiisa hal lamid aanu leenaho waan ku garab istaagaynaa. qashingurka waxaa xigi doona siduu qorshuhu maayarkuba isagoo ku hogaaminayo arrinka, in dhir la beero, in maaragtay xaafad walbaba 20 guri ama 30 guri loo sameeyo foostooyin waaweyn oo qashinka lagu qabo. qashinka maanta la gura, haddii aad guri ag maraysid ama xaafad ag maraysid badi aad qashinka dhulka ku turtid, wax aad ku ridid baa loo baahan yahay. waa in la sameeyaa foostooyin waaweyn 20 guriba loo sameeya intaasoo foosto oo qashinka lagu hubsadaa. magaaladeenu waa inay cagaaraataa, markay cagaar noqoto waxaa xaqiiqa in ganacsigu iyo maalgashiga caalamkaba hirsan doona uu iman doono gobolkeenna. waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina u mahad celiyey xildhibaan guuleed maxamed warsame, meyerka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Heero. waxaana ka mid ah hadaladiisii mahad celinayaa xildhibaan guuleed maanta isagoo safarka isaga soo galay xareedda saaka soo galo isagu kala qayb qaata gobolkiisi uu kasoo baxay ololaha nadaafadda ee saaka lagu dhawaaqay. aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. waxaan ka duwanaan doonaa golayaashii hore la doortay inay iskarabsan doonaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. insha allahu tacaala xafiis baan u furi doonaa danaha gobolka iyo kadigmadaba si fiican baan iskarabsan doonaa. waa saamalkii weeyaan alaabada badan ee noo keeneen, waan ka gudoomaynaa kuwo badan oo kalena waa ka rajaynaa. Ibraahim Faarax Macan, M M T V, Burco.